mid muusabbi xibaan la yaayo madaxweynuhu hadaad sharciyi laashaa duubtay waan kula laalna annana wixii aad ka shaabad leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore ilaahay dembigeena ha dhaaf, kii waalidkeenna ilaahay ha dhaaf, ka dambena allah inooga dhowro maalintii inoogu wanaagsanayo maalinta yowmal qiyaama ilaahay ha inooga dhigo. Anigu laba kelmadood baan odhanayaa. Mid waxaan leeyahay muuse biixi ayaan odhanaya, midna muuse cabdallaan odhanaya, labadaa kelmadood oo qur-aan odhanaya. Mid muuse biixi baan odhanayaayo madaxweynuhu hadaad sharcigii laashaa duubtay waan kula laalna annana wixii aad ka heshaabaad leedahay wixii halkaa ka yimaadana adaa qaba. Midna muuse cabdallaan odhanayaayo war marka garxajis laga tago ee habar yoonis laga tago muuse cabdalla uu inacay rawaa muuse cabdalle, muuse cabdallana kursiga loo diidan yahay. Haddaba nimanka diidanna waynu isgaranaynaa, nimanka diidanna waa nimankaynu shalay halkaa wada joognay. Nin muuse cabdallo mikrofoon ka hadlaya ama le noocaasaanu yeelaynaa weli maan arag. Haddaba waxaan idin leeyahay intii jabhada ka hadhee muuse cabdallo 26 June ka hor waa inoo hargeysa. Halkaasaynu isugu imanna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.